إنه حالها أنا نعم أيه والله أعلم كسا كديرينا سبحانك الله وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فحن كترنا أولي كتاب الصيام وحرن صومرني قفكي صومي وايا سوى صومكي الأولي يهين قيري وذا حكم كيسة وحرن صومرني يولي والشيخ قفك وايلك إن عجز هديو كري وايو عن الصوم صوم كري وايي يفطر وافريا ويطعمه حقودنا يا عن كل يوم مال كستوى وافري مدا ببحنا يا يوقف مسكين سينا يا مدكنا هرايب نوسى الشيخنا قياس اللحب قل وقرام نويهي إلى اللحب قل يا نوري اللواتن. والحامل هو يدا أورك له يور مرضع مد إلمها النوشين إيسا إن خافتاها دي أبقان على أنفسهما نفطورة أفطرتا لبضب ويافوري وعليهما لبضب القضاء إني قضيان مانمه يافورين بواجب كوا. وإن خافتاها دي أبقان على أولادهما المهودة أفطرتا ويافوريان وعليهما القضاء وحواجب كواني قضيان يا والكفارة كفارة قدبة واجب كوا عن كل يوم مالين كستايكو كفارة قتان مد هل مدنكو كفارة قتو وهو مدكنا رطل وحرضر كالليلاني وثلث صدر صدح لوقي بي قيبتات وبالعراقي حلقة كي عراقي هاي اللي استعماري شريع. والمريض قفك جرن يا والمسافر قفك سفر سفرا طويلا سفر دير يفطران ويأفريان ويقضيان وينقضينيان. هل كان مؤلف رحمه الله تعالى انت المسائل كان وحوكها اللي ضدك وشرع مبنى انتهي اني أفران يا أفرقا وحا كواجب يكاد لنيا وحوقي بي صدح قيبوت أصلاحان نواون صدح لاس ضد كأفري بشي رمضان كأفري أفري عذر دار شرعي عليهين صدح قيبوت بيوقي بسمان لو قيبوت من حيث الجملة قودهان وموضع اتفاق جماهير أهل العلم مشكور عسيين موضع صدحاتنا ومسألة لا يسكوها يوم dadka saddexda qaybood qaybi markay afuraan qadaa laga rabaa oo waajibkoodu waa inay qadeeyaan inay kaba cajizaan oo kari waayaan maahane. qoladaasi waxaa ka mid ah qofka musaafirka ah, waxaa ka mid ah qofka mariidka ah, mariid iyo xanuun la soomi kari waayey, waxaa ka mid ah gabadha caadada qabtay caadadu ku dhacay maalmahii caadadu haysay baa ka mid ah dadka iyo intii la midka yihi hadday afuraan bishii ramadaan gadaal bay ka qadaynayaan. oo mariidka iyo musaafirkana qur-aankaaba sheegay faman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhar maalmo kale ay fa aftara afura maalmo kale laga doonayaa inuu qadeeyo. xaayidadana waa xadiidkii camra can caaisho ma baalu lxaayidi تقضي الصوم ولا تقضي الصلاة وكيلها صونك إن قضينا يسي ويدي سمحا صونك وقضيان صلاة الله كيلها أنا وقضينا قبلها عادة حلق يهيسي وكعشاء كنا نؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة ولقى يحلق النبي عليه الصلاة والسلام صلاة قضينا رمضان لكن وحنا لأمر التري صونك نقضينا ضد كاسي انت الله متكاه. waxay fuqaha badani leeyihiin culimmada muslimiintu maxaa sababta ay tahay iyaga loo yiri ha qadeeyaan cudurdaarkooda sida caadiga ah wax koobana. qofka safartiihii meel buu degan yahay sida caadiga iyo qaalibka naadir xukun ma lahane
goorta safartu ay dhammaato cudurdaarkiisu waqti buu dhammaadaa, qofkuna sida badan in kooban buu musaafir ahaadaa. Maradku iyo xanuunku lagama hadlaya midka daa'imka ahe, de waa un la wada qandhadaayo, waa la wada jiradaa, haddana sida caadiga waa un laga kacaa, qofkaan u geeriyoonino waa laga boodaa. Gabadha xaayadadiihi maalmo go-an bay caadadu haysaa, kadibna way ka daahir noqotaayo way ka tagtaa. Dadka cillada jamcin kartaay waa inuu cudurdaarkoodu muaqad xilli kooban yahay, maadaama cudurdaarkoodu xilli kooban yahay, xilligaa markay dhaafaan bay dib ka qadaynayaan. Qaybta labaadi oo isagu hadda wuxuu inoogu sheegay qaybta dambe ah, walmariidu walmusaafiru safaran tawiilan yuftiraani wayaqdiyaani. Qaybo laysku hayaa jiro ma la mid baa mise ma aha, laakiin qaybta labaad iyadana min xaysu ljumla laysku raacsan yahay waxaa weeye, qole cudurdaar ramadaankii waa furay, qadana aan laga rabin, iyaga laga doonaya keliya fidye inay bixiyaan ama kafaara midaa tiraahdaba, labada culimmada mid ay ku magacaabaanba, oo maalin walba hal miskiin wax dharjiya aada siiso, qoladaasi waa dadka maradkoodu ama cudurdaarkooda uunan gabagabo lahayn. Qofku waa waayeelay rag iyo dumar, da' buu la soomi waayey. Qofka haddii uu gaara da' waayeelnimo uu la soomi waayo, dib u soo yaraan maayo, dibna dhallinyaro iyo xoog inta ugu soo noqdo awooduu dib kaga sooma yeelan maayo. Waxaa la mid a qofka uu haya xanuun aanu rajo ka qabin inuu ka caafimaado, ama muduubahayo quus buu iska gaaray, ama dhakhaatiirtiiba wuxuu noqday cudurada noocyada aan lagaba caafimaadin sida badan. sida qaalibka haddii ay tahay qofkan xanuunkan uu la soomi waayey xanuunaan sida qaalibka a laga caafimaadin ama aan laga bogsan, qofku sidaa xanuunka hayana ide ma jiraan waqti la yidhaahdo waqtigaasaan awoodaaye dib ka soon. Dadkanna qaybtan labaad waxaa jamcinaysa cillada ah oy wadaagaan cudurdaarkii lagu ogolaaday inay afuraan ka soorayn ma leh, saa darteed dibna kama qadayn karo, hadda wuu joogana ma soomi karo. Xanuunada waxaa ka mid a sonkorta noocyaheeda qayb ka mid a, oo qofka laleeyahay saacado ka badan kama samri karo cunto ama cabitaan, markasta waa inaad kinin ama irbad qaadataa, kinin irba haddaad qaadataana waa inaad wax cuntaa ama wax cabtaa. Qaybo sonkorta ka mid a noocyadeedana salaada subax iyo maqribka way sugi kartaa. xanuunada haddaba haddii aan rajo laga qabin inuu ka bogsado, inta curfiga iyo qaalibka la yaqaan ama da'iya waayeelnimo ay u diido isagana kafaara laga rabaa ama fidyo inuu bixiyo can kulli yowmin miskiinan baa laga rabaa. Dadka qaybta saddexaad waa qayb labadaa u dhaxaysa oo culimmadu isku yarmaan dhaafsan yihiin kee la raacinayaa. culimmadu markaa haddaba saddex bay ugu qaybsan yihiin. qolo waxay leeyihiin cudurdaarkoodu waa waqti kooban. dadkii cudurdaarka waqtiga kooban lahaana qaacidada nusuusta sharcigiihi waxay marisay inay dib ka qadeeyaan, dadkaasi waa inay soo qadeeyaan. qolana waxay marisay dadkan cudurdaarkoodu dhinac ha ka koobnaado laakiin dhinacyo kale uu ka jiitami karaaye dadkii iftaarka iyo itcaamka ha lagu daro. qolana xaaladay u kala qaadeen oo mararka qaarkood waxay yidhaahdeen qofkan labadiiba wuu shabahaa fidyadii iyo qadihiiba, labadaba ha laysugu dara marka, hana qadeeyo fidyada ha bixiyo. dadka qaybta iyagu aan rajo laga qabin inay soo roonaadaan buu ku bilaabay oo washaykhu waayeelku in cajaza can isawmi haddii uu kari waayo ka cajiza soomka yuftiru waa afurayaa, dibma ka soo qadayn maya ilaan da'i dawo ma laha. oo nabigu calayhi salaam markuu lahaa cudur kastoo dunida yaalla ilaahii dawo u sameeyey laba maahane, da'du dawo ma laha, geeriduna dawo ma laha, dawo male kumuud kaa celinna ma jirto.
saa darteed carays ciise kaashaan ka maqlay isagoo leh ninuu malagii isu galay maruhu mowd buu ka celin masalo weyaanan maqan weligaa boqol mara ku akri ninaa jashiisi soo dhammaato waktigii sii la joogo boqol mara haddaad ku dhammaysa kaasi dhibay uu tegay ina ajala allaahi idaa jaaa laa yuakharu lama dib dhigayo da-d iyo waayeelkuna intaad maro haragga goyso waxoogay wejiga waad geejin kartaa laakiin tabarti iyo awooddii soonka iyo axkaamta la xiriirtay sidii baad u tabar daran tahay uuna sii dabcayaa qofku ilaa ardal ilcumuri ilaa uu gaaro alla nama gaarsiiye haddaba da-daas iyo xanuunadan joogtada een dawo laga qabin xukunkoodu yuftiru wayucimu can kulli yowmin muddan waana waxyaabaha lagu fasiray kamid tahay qowluhu tacaalaa wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun acaamu miskiin miskiin in la quudiyo oo fidya la bixiyaa laga rabaa yutiiquunahu qiraa'ada kalaa fasirtay yidhaahdeeno yutawaquunahu ah way kari karaan hadday isku nafta iska qaadaan laakiin si dabiiciya uma kari karaan walidaalika ibnu cabaas iyo waa kay leeyihiin aayaddani waxay ku hartay dadka waayeelka ah oo iyagu fidyay bixinayaano soon lagama rabo maadaama ayna kariba karin qolada haddaba la isku haystae muranku ka taagan yahay waa hooyada uurka leh iyo hooyada ilmaha nuujinaysa uurku mudday sanadkan hadday ilmo caloosha ku wado haddii ilmihii markay umusho ramadaankii kale sanad baa ka laaban xilliga ay caloosha ku waday sanad ma calool wax kusii wadi mayse sidaa caadiga iyo qaalibka ah haddaan cudur iyo xanuun kala jirin sababkii ay usafurtay ee uur inay leedahay ahayd waa sabab muaqadoo gaaban oo zuulaya sababta nuujinta loo nuujinta loogu afurayna isna waa sababka kooban oo zuulaya walidaalika culimmadu qaar waxay raaciyeen iyagoon la kala qaadin gabadhu ama xaamilo ama murdica ha noqoto sababtay u cabsatay ama teeda ha noqoto ama tukala ha noqotee qadaa laga rabaa bay yidhaahdeen qawaacida nusuusta markii baabu siyaam la akhriyo nusuusta marfuucada ee nabiga loo rafciyeyna iyo aayaadka qur-aanka qawaaciday keenayaanna qowlkaasaa u dhow qolana waxay yidhaahdeen qoladaasi dadkani waa dad sharcan cudurdaar u afuray cudurdaarkay u afureenna waa cudurdaar waqti kooban leh qaacidada sharciga nusuusta ka baranayna dadka u afuray cudurdaar waqti kooban leh waajibkoodu qada weeye markuu cudurdaarku zuulo saa darteed qiyaasan cala almariidi waalmusaafiri iyo waalxaa'idi oo cadaartoodu muaqad kooban ay ahayd qadaa lagu leeyahay culimmada qaarna waxay yidhaahdeen maya aathaar ibnu cabaas iyo ibnu cumar iyo ka sugan baa jirta iyagu inay fatwoon jireen way quudinaysaa soonna lagama rabo saxaabiga labadaa saxaabi iyo inta kale qaarkood ku daraan laba iyo saddex laba kaliya meelahaas waxay dhaheen saxaabi ijtihaadkii weeye laa yuclamu lahu mukhaalifu min asaxaabati saxaabo khilaaftayna lama hayo warkooda ijmaac sukuuti ah ka dhig bay yidhaahdeen qolana iyagu halkaas bay ka miiseen labada taraf qolada waxay yidhahdeen waanu kala qaadi hadday lafahooda u baqeen iyo haddaana lafahooda u baqin shaaficiyadu madhabkaasay qabtaa marka waxay leeyihiin qaacidada acdaarta muaqadka ee xilliga koobana baa la raacin markay naftooda u baqaan walxaamilu waalmurdicu hooyada uur kaliyata nuujinaysa in khaafataa calaa anfusihimaa naftooda hadday u baqaan aftarataa labadaba way afuri wacalayhima alqadaa'u keliya laga rabaayo waa dad cudurkoodu muaqad yahay oo xilli kooban yahay sidii musaafirkii iyo mariidkii iyo xaaidadii xukunkoodaa la raacin oo la siinayaa wain khaafataa haddaysa baqaan calaa awlaadihimaa ilmahoodii aftarataa way afurayaana waa la ogolyahay wa calayhima alqadaa'u waalkafaaratu baa laga rabaa
labada xaalaba inay afuri karaan waa xadiidkii Anas ibn Malik al-Kacbi. Nabigulaha calayhi salaatu wasalaam, qofka ilaahay qofka musaafirkaa salaadaha afartaa labalaba laga cafiyey ragcadood, qofta hooyada uurka liidata nuujinaysana soonkaa laga cafiyey. Soonkaa laga cafiyey xukunka ku waajibkaa muxuu yahay? Dee daahiriya saad ku taqiinay ibnu xasmiyiintu iyagu waxay yidhaahdeen soonkii si looga caafiyey meel dib loogaga waajibiyey lama arag, wayna afurayaan qadi iyo fidyo midna laguma laha. Iridda ka bax baa la yidhi waa laga caafiyey, goor baa la yidhi qadee. Laakiin jamaahiirtu waxay leeyihiin soonkii ha laga caafiyey bedel baa laga rabaa, kan bedelkii waa qadaa buu ku yidhi. Ilmahooda hadday u baqaan marka halkan waxaa taalla masale ay culimmadu tixgelin siiyeen. Qofkani soonkii lagu lahaa waxa uu afuray ma isaga maslaxadiisa mise waa maslaxad dad kale? Hadday nafteeda u cabsato waa maslaxadeeda, haddii laakiin ilmaha iyo dhaqaalayntiisa wuxuu ka nuga waayaa oo gaajo u rafaada ay tiraahdo ilmahay u baqday. Masalada waxay yidhahdeen haddaba masalo caam aan ka dhigaynaa hooyada nuujinaysa iyo uur kale keliya maaha, qof kasta oo u afura qof kale maslaxadi. Halkaa laba arrimood baa ka dhalan. Horta afurkii laba qof baa ku raaxaysatay, iyadii afurtay iyo ilmihii, ama qofkii qof kale maslaxadii u afuray isagii iyo qofkii kale. Oo qof kale see maslaxadii aad u afuri kartaa oon ilmo yar ahayn? Qof baa biyo ku baktay iyoad ka badbaadinaysaa, biyihii baad cabtay marka. Biyaha inaad gasho oo qofkan muslimka muxtaramka aad soo badbaadiso soo maslaxadda qofkaas maaha, tii baad u afurtay marka. Limaslaxati alghayri baad u afurtay, adiguna de soonkii iyo gaajadiisii iyo oonkiisii baad ka nasatay, isagana waad soo badbaadisay. Dab baa dad ka daminaysay, dad baa dab ka daminaysay, dabdamiskii baad koylkii xamili weyday. Dadkan dab kalaa ka damisay inaad afurtaad u baahatay waa lagu ogoliyay, biyaha cab oo biyaha isku shub. Laakiin waxaad u afurtay waa limaslaxati alghayri, dad kale maslaxadood baad u afurtay. Afurka ayaa ka faa'iidaystay laba qof, adigii afuray iyo kii aad dartii u afurtay, hooyadii afurtay iyo markay wax cuntay caanihii ay yeeratay ilmihii cabay ka faa'iidaystay. Horta waa limaslaxati alghayri dheh bay yidhaahdeen. Qadiyadaas qaacida caam baan ka samaynaynaa fuqahada shaaficiyada iyo xanaabiladu fil asaxi cindahumaa, qowlka raajixa labada madhab baa waxay leeyihiin hadday arintaa dhacdo laba qof baa ku intifaacay afurkii, laba shay waa inay waajibtaa marka, alqadaa'u waalkafaaratu. Horta taa waa u waajibinna bay yidhaahdeen kow. Marka labaadi weji labaadna waa qaarkood ka eegaan sida ibnu Qudaami iyo keyrkood ay leeyihiin, markuu qofkani u afuray ilmo yar dartii hooyadu way u afurtay, ama ilmaha yaree loo afuray wuxuu shabahaa odaygii waayeelka ahaa, oo see u shabahaa waayeelku da uu marayo baa u diiday inuu soomo. Ilmahan yarka ahna da uu maraya darteed baa loogu afuray, kana da uu maraya darteed buu u afuray. Waxa ahay cajzun bisababi alkhilqati bay yidhahdeen, abuurkan zamankuu ka joogo baa keenay kan inuu afuro tanna loo afuro. Fatashaabaha, hadday tashaabuh ka dhacayna kaa waayeelka maxaa laga rabay fidya, tan loo afurayna waa inay fidya ka laasimto. Qofka afurayse waa qof mustadiic oo awoodeed, waa inuu qadan la yimaado. Culimmadu markay waxa sheegaan iskama yiraahdaane wax un baa u bidhaamo u muuqda. Marka saa darteed qaduhuna cudurkoodu wuu zuulayaa, waa naftooda maalintii ay afureen. Fidyaduna waa qof kalaa ka faa'iidaystay sababu cajzi khilqi ah, oo da uu marayay ilmuhuna waa loogu afuray. Markaasay waxay shabahday fidyadii bay dhinaca ka shabahday, qofkuna qadarkii istiraaxada iyo laga faa'iidaystay ee lagu intifaacay qadarkeed buu bedelka la bixinaya noqdaa. Inay laba qof ka faa'iidaystaan hal qofna qada la yimaado
kii kalena aan waxba ka waajibin ma aha, halkaas ayagu ka cabireen oo ay mareen. Marka wejka qowlkani sidaas weeye, waxay yidhaahdeen waa in khaafataa hadday u baqaan calaa awlaadihimaa ilmahooda aftarataa horta way afuri, wa calayhima alqadaau qadaa laga rabaayo iyagii way ka faa'iidaysteen, walkafaaratu baa laga rabaayo qof kalena waa ka faa'iidaystay, qofkaa kalena da uu maraya darteed buu uga faa'iidaystay, kii da'da waayeelkaahaa ha looga qiyaasto kafaaro isagana ha lagu waajibiyo. Masaladaa nafsahaaba waxay yidhaahdeen qofkii u afuray qof uu biyo ka badbaadinayo ama dab iyo wuxuu daadaminayo isagana qadaa iyo kafaara lagu leeyahay, waayo limaslaxati lgayri buu u afuray, kayr kalaana ka faa'iidaystay, qiyaasan cala alxaamili waalmurdicidi bay ku sii saleeyeen lafteedii. Waanamaaad ka fahmi karto markaad dhegaysato fuqahada shaaficiyada iyo xanaabilada filasaxi cindahuma iyo riwaayada madhabka xanaabiladu ay tahay, halkaasay ku saleeyeen asalku. Aniga sida raajixina waa qowlka aktarulfuqahaaho laga doonayo qofka qado maadaama cudurkiisu muwaqat uu yahay. Faslun, baabu siyaam wuxuu ku gabagabeeyey walictikaafu sunnatun weeye mustaxabatun oo la jecel yahay. Ictikaafka in la ictikaafo bisha ramadaan gaar ahaan waa sunna mu'akkada oo wanaagsan, nabiguna waa daa'imay calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay ku dhaafto sanadkan aada cudurdaar yeelatana waa sunno uu nabigu qadeeyey sanad uu ka tegay buu qadeeyey shawaal dhexdeeda. Walidaalika wuxuu ku yihi walictikaafu sunnatun wey, ictikaafna waxaa la yidhaahdaa inaad masaajidka ku nagaato oo joogto, walow qadarkiisa culummadu isku hayaan, nas iyo daliil sariix oo qadarkiisa sheegayana aanan arag, laakiin waxbaan ka tilmaami doonaa haddii ilaa yidhaahdo ictikaafku haddaba waa sunna, wuxuuna ugu fadli badan yahay tobanka dambe ee ramadaan marka la gaaro buu ugu fadli badan yahay. Waayo nabigu calayhi salaam cashru lawaakhir min ramadaan wuu ictikaafi jiray. Ictikaafka nuxurka looga jeedana waa un adduunyadani sanadka lasoo cayrinayay fikirkii iyo maskaxdii iyo maankiina qaadatay, bal maalmaha inaad gaar uga go'do ood bal aakhirana xusuusato, sanadkiina intaa dembi gashay aad dib u xisaabtanto, maalmahaana bal cibaadada ilaahay aad badisood noolayso baa loogu talagalay. Laakiin ictikaafka masaajiddu meelo golayaal sheeko laysugu yimaado asalkiisu maaha, waa inuu qof waliba cibaado ku mashquulo, ama salaad ha noqoto ama qur-aan ha noqdo ama tasbiix ha noqdo, meel hurdo loo soo doontana maaha, meel haasaawo loo yimaadana maaha. Haddaad ictikaaf hadda tiraahdo dadkii baadan haasaawahooda kaba badbaadaynin, meeshaan baa sheeko laysugu imano koox koox baa loo fadhiyaa, warhaadhi ictikaafkan kii sunnada ahaa maaha. Ictikaafka sunnada saa darteed salafku waxay samayn jireen, xataa cashirada akhriyaan way joojin jireen, kutubta ay mutaalacaysanayaan qaarkood way iska dayn jireen inuu qur-aan akhrinayo iyo marmaruu indhaha guduudsanayo yarus maruu salaatu kanayo iyo maruu xaajo soo gudanayo inahaasaa la ahaan jiray. Hadda laakiin shirarka ugu waaweyn iyo hadallada ugu waaweyn inta ictikaafka lagu jiray dhacaan. Ictikaafka waxaa loo galaa mararka qaarkood in lasoo kala sheeko bogto baa masaajka laysula aadaa. Oga ikhwaani, ictikaafka sunnadihi waa ka zuhdi iyo cibaado faa'iideeye weeye. Walow ictikaafku shardaani buu leeyahay, laba shardiba aasaas u ah. Kow, anniyatu waa inaad la timaado, waa cumumkii xadiidkii innama alacmaalu binniyaati, camalku niyadu ku xidhan yahay gaar ahaan cibaadaad haddii uu yahay. Shardiga labaadna waa lubsu in lagu nagaado la joogo weeye filmasjidi, masaajidka. ilaahayna wuxuu yidhi waantum caakifuuna fi lmasaajidi, masjidkaa jamhuuru ahlilcilmi waxay qabaan in masjid jaamica uu yahay oo jumcada iyo jamaacaadka lagu tukado, si masaajidka joogitaankiisii aadan shan salaadood meel kale jamaaco ugu raadsanin. taasayna ku fasireen qowluhu tacaalaa waantum caakifuuna fi lmasaajidi. waxaa arrintaas sii xoogeynaya xadiidkii caaisha radia allahu canha waardaaha,
ee xasanka saxiixa ahaa ee abuu daawuud iyo qeybkii welinayeen ay lahayd assunnatu, sunnadu waxaa weeye, sunnana waxaa la yidhahdaa tii nabiga laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam, inuusan qofka muctakifka ahi bixin ilaa wax lagama maarmaan uu iska maarmi waayey maahane. Suuli buu baaday, qabays baa ku waajibay oo qofkii wuu ixtilaamay, cunto u baahday wax meeshay ugu keenana ma haysto, uu xanuunsaday oo xanuunku la joogi waayo dhakhtar buu u baahday, muddada xaajada uu soo gudanayaa la ogol yahay. Waxaa kaloo la ogol yahay xaajaadka ka mid ah haddii dad u yimid oo ilaa halkan masaajidka hortiisa iyo agagaarkiisa ayaan anba bixinaya waqti aan dheerayn, laakiin warkiiba ay dhaafayoon soo dhegaysan iyo waxoogay bal suuqan soo yar fiirfiirin, ciiddii baa soo dhaweyn, ilmaan shoobin u soo samayn, iyo waxoogay cuntada meelahan waa iga yar hortimide, bal makhaayad heblaan soo fiirin oon cunto fiican ka doonan, waxaa lama ogola. اعتكافك لما أقول لك معتكفك إلا لما لا بد منه. ولذلك وحيت العشرة رضي الله عنها لا يشهد جنازة قف ننتيب عن راعي وحكسه الدوق لما أقول إلا واحد دوقة إلا وايا معهنه ضف كفلا دوقته أما صلاة دي وحق اللي قلت كريا ضف كفلا هدي توقان هذه قبل بحكرتين حتى قرابة هذا النقض. ولا يمس امرأة haween naagtooda ma maro, walaa tubaashiruuhunna waantum caakifuuna fi lmasaajidi baa layidhi. Waxaa kaloo caaisho ku dartay walaa yubaashiruhaa, gogol ma ahan ee xataa is-agamar ma jiro, aa isdhunkana xataa lama ogola. Ictikaafkuna asal ahaan waa inuu soom jiro, walaa ictikaafa ilaa fii masjidin jaamicin, masjid jaamic oo laysugu imanayo waxaan ahayna laguma ictikaafay tiri. Taa macnaheedu waxa weeye haddii masjidkii la yidhi ictikaafku waa inaad joogto, haddaan jamaacadii iyo jumcadii lagu tukanaynin inaad ka baxday noqoni, oo jamaacadana waa waajib, jumcaduna waa waajib. Saa darteed meel jamaacadiina aada ka helayso, jumcadiina ka helayso, baad ku ictikaafaysaa. Culimada qaarba waxay yidhaahdeen Maki iyo Madiine iyo Masjidul Aqsaa waxaan ahayn laguma ictikaafi karo, waana qowl daciifa weeye. Daciifkiisuna waa laba labadaba, xadiidka Caaisha iyo daahirka qur-aanku masaajidda oo dhan bay ka dhigeen, waana qowlkii jamaahiiru salaf dhaqankoodu ahaa min asaxaabati faman bacda wintii ka dambaysay. Ama xadiidka Xudayfa laga wariyo laa ictikaafa ilaa fi lmasaajidi الثalaaثa, asaxiixu waa qowlu Xudayfa xadiid nabi ma aha sala allahu calayh waalihi wasalam. Ruwaada turuqdiisa marka la ururiyana waxaa raajixo cad inuu mawquuf qowlu abi hura qowlu Xudayfata yahay. Walidaaliku markuu Cabdillaahi ibnu Mascuud u yimid oo yidhi dadkan daartaadi iyo Daarul Ashcari Abi Muusa Ashcari dhexdooda masaajidan ku taalla ictikaafalan warkooda ma garanayo, ibnu Mascuud baa wuxuu ku yidhi falacallahum asaabuu waakhtaat, arrintaa waxay uba laga yaabaa inay iyagu xaqa ku taagan yihiin adiguna aad qaldanta. Waxaa taa muujinaysaa saxaabada oo buuxa baa masaajidoo dhan lagu ictikaafi jiray, oo Xudayfi iyo Cabdillaahi ibnu Mascuud iyo ay dool yihiin. Cabdillaahi ibnu Mascuudna saxaabadii waa hore dhimatay buu ka mid ahaa fii khilaafati Cusmaana buu dhintay radia allahu canhu waardaahu. Marka Cusmaan ibnu Cafaan oo nool oo khulafaau raashidiinka cali iyo ay xaashan mubashiriin rag badan nool yihiin baa masaajidoo dhan lagu ictikaafi jiray. Waxaad ka garan Xudayfa dagaalkiisa ka garan dadka daaruka bayna daalika wa daari alashcariyi, guriga Mascuud deganaa iyo guriga Cabdimuusa alashcari deganaa dhexdooda masaajidaa lagu ictikaafay. Ibnu Mascuudna wuxuu leeyahy falacallahum asaabuu waakhtaat, aduna qaldanta iyaguna sax yihiin baa laga yaabaa. Hadday cumuumkii nusuustu midna yidhina masjid jaamica la rabaa, midna siiqatu ljamci fi lmasaajidi an yidhi athar Xudayfo mawquufa sacalo saxiixi loogama tegi kara dawaahirta nusuusta. ولذلك ضدك يسكد حديثك إلى تصيحيان وحبلان وقواعد علم الحديث كان يستيها المامين ويكبودين أما سيء وهو أصبح من الترالب. ولا يخرج مصر بحقفك من الاعتكاف المنذور اعتكافك اللغو النذري كمبحه إلا لحاجة الإنسان،
xaajada insaanku uu leeyahayo suuliga uu u baahdo ama musqulaha uu u baahdo maahane. taasi waa loo bixi karaayoo nabiga calayhi salaatu wasalaam caaisha waa kay leedahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma soo bixi jirin oo guriga ma soo geli jirin ilaa idaa lixaajatin idaa kaana muctakifan, inuu xaajo suuliyo musqulo u baahan yahay maahane guriga kama soo bixi jirin masaajidka. maastooshan laysan marka iyo waxoogay jirkaa yar jeeraday oo kareen baan soo marsani looma bixi karo. walidaalika nabigu ma bixi jirine madax intuu daaqada ka soo dhiibto wariishan la yadhihi jiray haddayba iska soo bixi kara isagaa iska soo bixi lahaa, laakiin wuxuu diidanaa inuu soo baxo madaxu daaqada ka dhiibi jiro caayishiya u shalleyn jiray nabiga sal allahu calayh waali wasalam. xaydin gabadhii caadaa ku dhacday, haddaan idhaahna gabar caado qabta iyo masaajid ma fadhihi karto, masaajidkiiya ka soo baxday aw maradin ama xanuun buu uga soo baxay qofkii. shaaficiyadu laakiin waxay qabaan xayd iyo nifaas hadduu gabadhii ku dhaco ma burayo ictikaafkeedii, laakiin halkaasuu ku istaagayaa muddaday ku talagashanayd. goorta cudurdaarkii ka dhammaaday daahir noqotay dib u soo noqonay halkii ka sii wadan halkuu joogo uga bilaaban. jamhuurta fuqahaduna waxay leeyihiin ictikaafkaasi waa buray. waxaa kale aw maradin xanuun, qofkii xanuun buu la joogi waayey qadarkiisu isaguna bixi karaa. laa yumkinu lmuqaamu macahu, laa yumkinu ayna xanuunku ayna suuragal ahayn almuqaamu masaajidka in lagu sii nagaado macahu maca almaradi xanuunka ku haya. xanuunka ku haya waa inuu yahay xanuun aadan masaajidka sii joogi karin ama xanuunka ku haya dartiibaadan la joogi karin ama raadku kugu yeeshay baadan la joogi karin oo qof matagayo huqaacadu ay soo dhaafayso kala joojin la masaajidka inuu wasakhayaa soo hartay marka waa inuu ka baxaa. wayabturu waa buraa ictikaafku bilwadi, hadduu hawaan u taga waa buraa. walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdaan qof muctakifoo masaajid jooga iyo haweenaydiisa goormay qoorta isla gelayaan, inta gurigaa loo ogolaaday hadduu dhow yahay ama musqulo uusan masaajid ku lahayn guriga musqul inuu u tago, in markaa ay tala farihiisa ka baxdaa iska dhici karta. taa wax ka sokeeyaa jira hadda, hadda masaajidii baa musqulo leh. qolaa laga yaabaa inta masaajidka ay joogaan inay barako ka raadiyaan, masaajidka barakaystaan. qadiyadaa ninkii xajka xogtiisa haya qariibsan maayo, xajka markay muslimiintu dunida isaga yimaadaan qolaa waxay u haystaan ilmihii xajka ku caloolgala ama xaramka iyo meelaha barakaysan ku caloolgala inuu ama weli noqon ama awliyada ka mid noqon. markaasa dadka xaramka waxa la sheekaysan jirnay waxa uu ardeeyey culimmada joogto waxaan dhihi jiray waxyaabaha qariibkaad aragteen maxay tahay, waxay kuleeyihin intaasoo jeer waxaa dhacda qolo go isku dadoo kale xaajo gudanaysoo soo wada xajiday in meesha zamzamka loogu tago. waa hore zamzamku maqaamu ibraahim gadaashiisu ahaan jiray inta hoose ee godka ah, markii maqaamu ibraahim iyo halka looga fuulo safiya marwa inta udhexaysu ku oli jirayo meel godo hoosu ahaayo rag iyo dumara, halkaasaa qolo lagu arkay kale xaajo gudanaysa. markii la qabtay la yidhi maxay tahay reerkiisina yahay caddaatayna, wuxuu yidhi weli inuu calool galaan rabay, waa xaaji, xaaji looga ogola xaaladda xiriirka gudeed. xaramkii masaajka dhexdiisuu ku jiraa, meeshii dad baa marayo cidlo maaha, jaranjarooyinka hoostooda waxaa lagu dhihi dad baa lasoo qabtay, mid baa la qabtay baa layidhi eeshiyadaa ka yimido mar maxaa waxaan u samaysa markii la yidhi wiil sudeysoo kalena dhashaan rabay marka hala yaabin haddii lagu yidhaahdo qolaa intay xaramka yimaadaan ama masaajidkii barako ka doonaya waxyaaba dhici kara wey. marka yabtulu wuu buraa bilwati, xiriir gogoleed hadduu dhaco ictikaafkaasi waa buray. waase cinda shaaficiyati camdan ula kasu ictikaafkii xasuusan yahay hadduu sameeyo, haddiise sahwan iyo halmaan uu sameeyo cinda shaaficiyati ma buro.
وإنما وحو براء وكلية حدي كس لو سمي هلك جمهور الفقهاء إليه كستي كم أو اسكو مدوي وحيابا كلا بريا دي وحي إسلامي ما بريو ردية قال لما أنا اتفاقا إيادنا وي بريسا وحكرا بريني بلا عذر دار هذا المساجد كي سقب حضر ظنان كيس كسور وليكتو سير له اعتكاسين يعني هبلو من هبل أن صوف يرينا هنا كان لولي والسراعي وصوق على الشيغيو وحوا كان معايا محاضرة نهسو لي يسنو مركة دميت صون نقطة ليو لكن كيو هو رواي تبي هل كاسو كنا ماضي اعتكافكو بلا عذر دار إلى المساجد كي استقاب بحضنا وتبيا من حيث الجملة ففعلت مركة اللي يرادو في تفاصيل بعض أنا عشر يلا وباهن بويا لنا يا وهي علماء السوق قبتين هذا والدة والدة اعتكافك متشي بساقف كدو واشو أما تشبه كنا عاي أما سيبو بيسوق نحيا عاي أما من دوري وعني وعبي نكي اعتكاف صنع بابا الحشيشة رقر كسيي أما هل الخبر يكون افتي أما مساجد كيف يدو كنا حقايا لي بمرقاه ويزقره ويبيري تشوف idinku waxa laga yaabaa inaydaan arag masaajid lagu dhaqayay ma aragtay ana halkaan de isliibaan u joogay masaajid mihraabkiisa lagu qaylayaan garan intaa u dhaafay baa hada wax kale tagi laakiin waxaan garan iyadoo masaajidka mihraabkiisa lagu qaylo tan isliib ku garan waas inta ilaa ku soo badaninayo dhowr iyo 80aadkii way marka meesha ninkii qad qaar baa qud awliyo u haysta قربا لغا يابا انو سو قاتو عاوا اد صلاه بدن تو كتيدو سو جيديدي مسنتا قاد كان مساج كان لا سي تاغو سي فيعم قادو دفتو باد فيعم برقامي دي لوو دغري واد اوغتيين سمات قانا لوو دغري او لوو سو جيدو وهبينك لوو دافرو دتيو كلا هدي قف لغا دادعيي وا دحي كارتا اسوان حما سامايس لهين انو مساج كان دعي عباده او كالميس او اسدها لغا يابا هداونا وبيرو جوا غران وايو وسيدان واي هره نقسن جيرتي واغي لا يارا سو كبا دعسي فرياد يي معوس قبا انتو مسقوشه هلكان اادو كرياكو لغا سو قبا جيري سو سي لوغيريا اما قاب كون عقعد يين وها جوغا رغي هلكان انتي كفكرين كرياكو لغا سو قبتي وي جوغان مغالدا ولي ساسو كان اسكن دعي كرت قف انو غران واي ميلو جو غارها وخيابها قاركود او كركرول اما هردده كينا kirinada hurdada kala hadii lagu daro bandooriyad si toos ah qofku u dhufta ala kulli hal shaafiiciyadu waxay leeyeen maya ma burinaye uu goynaya haddii haduu miirsado dib ka bilaabi cimriga intuu nool yahay ala kulli hal waxyaabahaasina waxyaabaha itikaafka buriye way itikaafku waa sunna nooleyn u baahan oo aqteena ku dayacan nimba si uu u dayacayba ilaah subhanahu wa ta'ala dadka ha garansiyo كتاب الحج هل كان نوارق نجي شنات أركان الإسلام كاوي إن هذا واجب نمدي ستقاننا ومعلوم من الدين بالضرورة واجب نمية أدلة الوجوب لقاها اللي ما يصير صوم كي يذكري شروط لقاها مركي لقاها لأي واجب كون نقن أمبا هل كان لو شغيا هذا ما حجك وأنا فضي بدني هاي قفنا مدد حجك هذا وان ربي سمرتي وا سبحانه وتعالى وبيتكي سيزو زيارتي وجوبك حجكو امده غود امده غود اهان marka la yiraado waa waajib kifaaya oo sanad kasta waxa umada waajib ku ah in la helo dad beedka ilaahay u xajiya beedka ilaahay dad u xajiya sanad kasta in la helo waajib weey hadii aan umadana way dambaabi haddii cudur daar la aan dad xajiye la waayo in sanad kan ay noqoto beedkii oo wax u xajinaya wax umraysanaya male oo xajka beedkii waa cidlo oo shibirtu u baa taagtaagan lama ogola ama dadka xajinaya agagaarkiisa ha joogan ama meel kora ha ka yimaadaan waana shaciira islaamku hadday ummadi xajka inay iska daayaan sida rabiiciyada isku waafaqaan in la laayo ay banaanta oo dhiigoodu xalaal yahay in lala dagaalamo قليلا ربيعيه اما تموين تاتي راهدان باوحان ليرادان كا
kow markii ugu horeysay 2008 bilowgeedii baa xajka labaad nin lagu arkay. anu garan maayo muslim iyo kristan waxay yihiin nimankaasi, laakiin kollaba dariiqooyinkeennan aan aqaana lamid ma aha. nimankaasi niman diin kala way isku diin ma nihin. xajka hadday qoladu yidhaahdaan lama xajinayo iyadoo la xajin karo, wadaday waajib tahay in lala dagaalamo, muslimiintu la dagaalamaan ilaa lagu qasbo inay dadku inay xajiyaan ogolaadaan. sharaaicda dadkii diida shicaaraadka islaamka ee lala dagaalamayo wey. haddaba qofka mucayanka ah laakiin goormuu ku waajibaa? taasi waa waajibka guud ee ummadda kifaayiga ah. hadday qolada xajka haysata tiraahda sanadkan lama soo xajinayana, muslimiintu qolada inay ku qaadqaadaan baa waajib ku ah. afarta jihe caalamka intay isaga yimaadaan inay cagta mariyaan waajib diineed wey. qolada joogtana ma laha oo iyagu guri ay leeyihiin iyo waddan ay iyagu leeyihiin oo ummaddoo dhan u diidi karaan ma aha. qof ay u diidaan oo gaara waa qof qadiyad, laakiin ummaddoo dhan sanadkan lama xajinayo ma dhihi karaan. haddii laakiin ummaddii colaad meeshii ka dhacday iyo dagaal ka socday iyo uu diiday in la xajiyo, de waa cudurdaar macquul oo maqbuula wey. laakiin qofka shaksigaa goormuu ku waajibaa? wa sharaa'itu wujuubi alxaji, shuruuda xajku uu ku waajibo sabcatu ashyaaa, toddoba arrimood wey. toddobadaa qofka marka laga helo bay waajib ku tahay. culimada qaarkood shan bay ku soo ururiyaano inta dambay iswada raaciyaan. alislaam, qofku waa inuu muslim yahay. qof aan muslim ahayn kaalay xaji la dhihi maayo loona dabageli maayo arrimaha adduunka marka la yidhaahdo. aakhira laakiin in loo ciqaabay u badan tahay, oo aayaddiida uu tusaysay maa salakakum fii saqar qaaluu lam nakum min almusalliin, maanaan tukan jirin. salaada tukada gaalada la dhihi maayo islaamaa la dhihi adduunka, laakiin aakhira waa loo cadaabi. laba, albuluugu weeye qaangaarnimada. saddexna, alcaqlu weeye. labadana marar badan baan ku soo baray xadiidkii caliy bni abi aalib ewlaa rufica alqalamu can halaaatin, waxaa ka mid ahaa wacani sabiyi xataa yabluga ama yaxtalima, waxaa ka mid ah can ilmajnuuni xataa yacqila, ilaa wax kala garto. labadaana waajibba laguma lahaba, laakiin ilmaha sabiga hadduu xajiyo wuu ka asixi, ajirna wuu ka heli qofkii xajisiiyey. oo gabar baa nabigeena u timid tawti sal allahu calayhi wasalam, waxay rasuulka ilaahayow ilmahan yar baan xaj la xajinayaa, xaj ma u sugnaanayaa? markaasuu wuxuu yidhi nacam walakii ajrun, haa adna ajir baad leedahay. laakiin xajka qabla albuluuq uu xajiyey ha asaxo ajir ha laga helo, ilaahayna laga yaabaa inuu ku barakeeyo, laakiin xajkii islaamka ee waajibkaha ka gudi maayo. haddii uu hadhow qaan gaaro, weli xajkii waa lagu leeyahay, kaasi kii laga rabay asaaska ahaa maaha. laakiin qofkan caqliga walahayna waalani lagana dalbi maayo, hadduu sameeyana waxba ka asixi maayo. shardiga afraadii walxuriyatu weeye, inuu qofku xor yahoo addoon laleeyahay aanu ahayn, sababtoo addoonku idanka sayidkiila aantii ma aadi kara meella. saa maadaama uusan isagu biduuni khiyaarkiisa uusan ku aadi karin, uusan khiyaarkiisa ku bixi karin, waajibinta lagu waajibiyaay wax macno a keeni mayso. haddiise ay dhacday inuu xajiyo loo idno, ama uuba odaygiisii raaco gacan yaro u noqdo, ama uuba fursad ka helo iska aado, laga yaabaa agagaarka xajkaba inuu degan yahay xajkaa wuu ka asaxayaa, kii fariidadii islaamka ahaydna waa ka gudayaa. oo hadhow haddii uu xoroobo xajkii islaamka maadan xajiyine xaji lama laha. inta shuruudan dambe waxaa shardi ah alistitaaca, istitaacada qofku inuu awoodaa shardi ah. awooddiibaa waxay u qaybsantaa laba qaybood, awood caam ah iyo awood khaas ah. awoodda caamka ee rag iyo dumarba ta ka dhaxaysa weeye waxay yidhaahdaan afar arrimood weeye, saddex buuna ka sheegay. mid waxaa weeye wujuudu zaadi waraaxilati, sahay iyo gaadiidu ku taga waa inuu haystaa,
haddii xajkiisu uu safar keenayo meelaha xajkaba qof degan aanu ahayn, haddiiba uu maka degan yahay lugna ku gaari karo isaga gaadiid looma baahnaba. haddii laakiin halkan aad ka xajinaysoon lug lagu gaari karin, waa inaad sahay aad ku tagtana wadataa, gaadiid aad raacdana aad wadataa. hadda innaga diyaaradihii iyo gawaaridii la raacayo waa inaad heshaa, wixii lagu raaci lahaana waa inaad wadataa, sahaydii iyo nooligiina waa inaad haysataa oad heli kartaa. haddii kale markaad xajka tagtaa tuugsan, fuqahada maalikiyadu hal qof bay ka soo reebeen zaadka. waxay yidhaahdeen qofkii markii horeba tuugsiga ku noolaa waa xajkii waa inuu aadaa bay dhaheen, kolaba hadduu halana uu tuugsane halkaana iska tuugsado, waa inuu ku nool barra tuugsi miyuu dayn. isagaa waxa uu ku nool yahay tuugsi, magan alla unbuu ku nool yahay. waxay dhaheen zaad ma haysta xajka ka cafin mayso, ee xajkana ha tuugsado mar kaleba wuu tuugsadaa. laakiin qofkii kale waxay fuqahada maalikiyada qaybo ka mid a baa ka soo reebay, waxay dhaheen ninkani zaad isagu shardi maaha, laakiin asalku lama ogola tuugsigu xaaraan weeye ilaa dad gaaroo la ogolaaday maahane. horena waa uga soo hadalnay xajkana marka la aadayo inaad tuugsi meesha u tagta maaha, waa inaad sahaydaada wadato, gaadiidkaad ku tegi lahaydna aada haysato. qasab maaha gaadiidka milkigiisi inaad leedahay, waa inaad kiraysan kartaa gawaaridii iyo waxyaabihii la raacay. watakhliyatu ariiqi, jidku inuu furan yahayna waa qasar shardi. haddii jidkiiba xiran yahay ama dariiq la maraba aan lahayn ama diyaaradihiibaa la xiray ama gaadiidkiibaaba la mamnuuco la joojiyey, burcad iyo qawlaysataa jidkii qabsatay, nin ku dhacaaba lala yahay jidkaad mari lahaydeen, waxaa laga yaabaa jidadkii kale inay furan yihiin, laakiin kii aad adu mari lahayd jid furan ma leh, xaj waajib kuguma aha, sababtoo xaggeed mari, naftaada hallig laguma laha. waxaa lamida wa imkaanu lmasiiri, socodkii inuu suuragal yahay, xilliga aad awoodda yeelatay xilli aad xajka gaari karta waa inay tahay. haddiiba aad xoolo hesho xilli haddii aad dhaqaaqda xajkuba kaa hor dhici, sanadkan waajib kuguma aha. waxyaabihii loo baahnaa xilli aad ka gaari karta inaad awoodo wey, hadda innaga tallaal baa loo baahan yahay, tigir iyo booking garayn baa loo baahan yahay, fiisa inaad dalbataa loo baahan yahay, waxyaabo badan boo tacqiidaad iyo adkaynaa dunida kusoo kordhay. wixii oo dhan waqti ku filan waa inaad haysataa markaad zaadka iyo raaxilada hesho. waxaa laga yaabaa hadda xoolo inay kusoo galaan, laakiin waqtiga xoolaha kusoo galeen ama lagugu deeqayba aadan kaba gaarsiin karin xaj. wa imkaanu lmasiiri, in la safro la aado waa inay suuragal tahay oo zaman mutasaca uu jiro. saddexdaasi shaaficiyada qabaan, fuqahada jamhuurtooda waxay ku dareen wasixatu lbadani, jirkaaguna caafimaad qabo. shaaficiyada qaarkoodna imkaanu lmasiirkay geliyeeno waa inuu nin socon karo oo gaadiid qaban kara yahay markii isagu uu tegayo, haddii kale qof buu naa'ib ka dhigano waa laga gudan karaa bay yidhaahdeen. intani waa tii caamka ahayd, istitaaco khaasaa jiro oo qofkii dumarka ahayd waa maxram inay heshaa, ama cinda shaaficiyati rufqa aamina. masaladaasaan ka hadli doonaa haddii alla yidhahdo adaanka kadib. haddaba istitaacada khaaska ah oo midda haweenka waana mushartiga maxramka ee laga doonayo. dawaahirta nusuusta dhammaanteedna waxay tilmaamaysaa in gabadha dumarkii hadday xajinayso uu ku waajibayo xajka oo keliya intaa iyo maxram markii ay hesho. aada bayna nusuusta ibnu cumar iyo abu hurayra iyo ibnu cabaas iyo saxiixeynka way badan tahay, ilaa nabigu calayhi salaam nin haweentiisa si uu maxram ugu noqdo uu jihaad uu isku qoray uga soo reebay, uguna tilmaamay inuu xajku min sabiilillaahi ka mid yahay. waxay fuqahadu isku qabteen hadday rufqa aamina jirto. haddaba rufqa aamina maxaa looga jeedaa? rufqa aamina waxaa looga jeedaa jamaaco ay dumar la socdaan iyo rag maxaarimtoodiya, dadkuna dad xilkas ahoo diin la ay yihiin,
qofkan dumarka ee la socdana ka warqabaya oo daryeelaya, duruufta la soo darastana ogaanaya, maqnaanshaheedii iyo joogitaankeeda ka warqabaya, taasaa rufqa aamina la yidhaahdaa. Rufqadu waa jamaaco ay la socoto oo qayb maxramkoodii dumara la socdaan, haddana aamin oo iyaguna aan ku xadgudbaynin, ka warqabkeedana aan dayacaynin. Saas darteed rufqa alaamin ay culimmadu ka hadlayaan ee laga doodayo, sharikadaheenna wax xajisiya ma aha, kuwani rufqa aamina ma aha. Sababtoo ah qofka ay qaadeen diyaaradda markuu ka dego wuxuu ku sugan yahay war uma hayaan, waxbaa loo soo dhammeeyaa, hadduu geysto, hadduu maqan yahay lama oga, hadduu jooga lama oga, haddii uu xanuunsan yahay lama oga, qaylo inay soo gaarto maahane. Cid ka warqabta hadduu lumo, qaylo dhaan waa damba timid maahane. Cid war ka haysta ama xil yadan gaara iska saari ma badna. Hadday isjirto rufqa ama kooxaha xajisiya qaybo ka mida oo dadka sidii horeen tilmaanay u daryeela, bay rufqa aamina noqon karaan. Laakiin inta badankood anigu waan arkayay xujayda sii qaadaayay, sifaadkii rufqa alaamina la dhihi jiray kama muuqato. Haddaba rufqa alaamina hadday jirto, dumarkii intay raacaan ma xajin karaan? Oo masale ay fuqahaa in badan oo ka mida qabaan, munaasabadaan u sheegaynana dee fuqahada shaaficiyadu masale ay qabaan wey. Markay ixtijaajayaan waxay leeyihiin nusuustaas waxaa lagu khasisayaa bilijmaaci, oo nusuustuna maxram bay shartiday safar kasta. Nusuustuna waxay ka soo reebtay nusuusta qaarkeed iyo ijmaacuna safarka waajibka ah. Ama safarka waajibka qayb nusuusi soo reebtay waa jiraayo, waa safarul hijra oo kaleeto. Hadday beled gaala ka haajirayso ay beled muslim aadayso, cala saxiixi uma baahna maxram. Xilligii nabigana calayhi salaatu wasalaam, xataa gabdhihiisii qayb ka mida bilaa maxram bay hijroodeen. Laakiin rufqa alaamina safarka xajka ah gaar ahaan waxay yidhaahdeen ijmaac baan ku khasisaynaa. Masaladaasi waa aad bay ugu dhowdahay ijmaac inay tahay, masale aada ugu dhow inay ijmaac tahay rufqa alaamina haddii la helo inay maqaamkii maxramka ay gelayaan. Waana qadiyadii imaamu lbukhaari fii saxiixihi uu ku wariyey. Nabigu hadduu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, xilligii cumar uu jiray joogay khilaafada hayay, ummahaatu lmu'miniin way soo xajin jireen, iyagoo jamaaco oo isku duuban bay xajin jireen. Rufqa alaaminay la socdeen, iyagana qaar bay maxaarimtoodu joogeen. ciida geediga halka ay socdaanna Cuhmaan ibni Cafaan, ciidan uu hogaaminayo, iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf raguu wato baa hor iyo gadaal ka socon jiray. xilligii cumar saasay ku xajin jireen qaybihii dambe, saxaabadiina waa buuxaan, hal qof oo inkirayna ma laha. haddaba qadiyadda khulaf Cuhmaan baa samayn jiray ilaa uu geeriyooday oo la dilay radi allahu canhu waardaahu. qadiyadda ay khulafadii samaynayaan, kow, munaasabad xaj oo la soo wada aadayana ka dhacaysa, waxa safrayana ummahaatu lmu'miniin oo qof waliba muslima meel adag kaga yaalla, masalada masale qarsoomi karta oo luuqluuq geli karta maaha. qisaduna waa saxiix oo imaamu lbukhaari fii saxiixihi buu ku sheegay. qadiyadaasi waxay yidhaahdeen cumar baa sameeyey bimaxdarin min asaxaabati, saxaabada waxaa ka mid a ummahaatu lmu'miniinka laftooda saxaabiyaadkiiya, Cuhmaan iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf baa ka mid a, Zubayr ibni Cawaam iyo Talxata ibni Cubaydillaahi baa ka mid oo rufqooyinka qaarkood la socday tii jabal gadaashada ay dhici doonto. ilaa markay rufqadii xajka laga soo noqday bay rufqadiina noqotay. Talxi iyo Zubayr iyo Caaisho iyana intay dhinacii kale u leexdeen baa jabal dhacdadii ka dhacday dhici doontaa, wailaa rufqada waa lala wada socday. in xilligii cumar la sameeyo oo Cuhmaan sameeyo oo xilligii Cali ay dhacdo
oo saxaabadii oo dhan joogaan oon qof hadal ka keentay jirin waxay yidhaahdeen tani hadday ijmaac noqon weydo wax ijmaac noqonba ma laha, halkaasay ka miiseen. saa darteed waxay yidhaahdeen haddii ijmaacaasi dhacay waxaan ka garanay nusuustii maxramka shartinaysay waxaa lagu khasisayaa masala khaasi iyo nusuus caama wey, haddii caam iyo khaas isu yimaadaanna khaaskaa laga hormarinayaa. halkaasay jamhuuru lfuqahaa ay mareen, iyagoo ibnu xasmi iyo daahiriyadu safarka waajibkaa maxram shardiba maaha agtooda, keligeed bay iska safri xaj hadday rabto, waayo waa waajib. maxramku safarka mubaaxa iyo mustaxabka iyo kuwaasa loo shardiyaa buu isagu leeyahay. calaa kulli xaal, masalada masala la dhayalsan karo maaha. intaa shuruudii haddii lagaa helo, se aad shajii kugu waajibay xajii weydo mid layskuma hayo, kabaa'iru dunuub inaad ku dhacday layskuma hayo, laakiin waxaa laysku hayaa ma gaalowday mise muslim baa tahay weli, ma muslim baa tahay mise diintii waad ka baxday oo kristanka iyo yuhuudda waxba ma dhaantid, masaladaasay culimmadu isku hayaan. daahirka aayadda culimmada qaar ba waxay dhahaen daahirka qur-aanku wuxuu sheegay inuu qofkaasi diinta ka baxay, oo ilaahay wuxuu yidhi walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istaطaaca ilayhi sabiila, baa lagu leeyahay waajibkaas. maxaa ku xiga waman kafara faina allaha ganiyun can ilcaalamiin, maxaa xaj baa waajiba ninkii kufriga loo daba dhigay. aayadda tafsiirkeeda xaafid ibnu kahiir wuxuu ku soo guurinayaa aahaar cumar oo uu saxiixinayo, oo intuu masaajidkii xilliguu khilaafada hayay fuulay, saxaabadiina buuxaan uu leeyahay, waxaan ahmiyey tuulooyinka dad inaan u diro oo la ii soo diiwaangeliya dadka xajka ku waajibayeen xajiin, oon sidii kristanka iyo yuhuudda jizye ka qaado, oo uu leeyahay maahum bimuslimiin maahum bimuslimiin maahum bimuslimiin, muslim ma aha muslim ma aha muslim ma aha, ee sida yuhuudda jizye xataa yuctul jizyata can yadi wahum saakiruuna aan kaga dhigo. riwaayada qaarkood waxaa lagu warinayaa lafdi kaloo inuu yidhi leeyahay qofkii xaj ku waajibeen xajiin, falaysa calayhi ee yahuud an yamuuta yahuudiyan ow nasraaniyan, waxba kama ma dooriyo ninkii sidaa ku dhintaaya hadduu yuhuudnimo ku dhinto iyo hadduu kristannimo ku dhinto iyo muslim sheeganayo xaj ku waajibay cudurdaar la-aanaan xajiin, waxba isma dhaamaan, cumar inuu yidhi. walidaalika arkaanulislaamka mabaanida ah qofkii isagoon inkirsanayn waajibkii lagu lahaa cudurdaar la-aan uga tago dhanba, qaarna waa ijmaacoo tawxiidkii wey, qaarna waa ku dhow yahay oo salaadii wey, kuwa kale soonka iyo zakada iyo xajkaana muran baa ka taagan, dembigooda wuxuu gaarisan yahay. marka in la isku haysta ninkani magaal baa wuu tukadaa oo wuu soomaa oo safka hor uu ku jiraa, laakiin waxay saas tahay waxaa laysku haystaa magaal baa mise waa muslim baa muran ka taagan yahay. masalada haddaba xajka ninkii awoodeen xajiyini masalo sahlan maaha, masalo sahlan maaha. masalada xajka ha loo lahaado fiira iyo aragti gaara ha loo yeesho. arkaanu lxaji xajka tiirashiisu khamsatun shan weeye, shan tiir baa tiirasha xajka ka mid ah baa ah. shantaa mid ka mid a haddii la waayo waxay ka dhigan tahay xajkaagii waa buray oo kaama asixin, waqtigii hadduu dhammaadayna mar kale ku celi bay leeyihin. qaybna waa sida ay u yidhaahdeen, qaybna war iyo hadal baa ka taagan. alixraamu in la xirto horta maca niyati, adoo niyeysan inaad xirato xaj ama cumra ama labadaba, laakiin xaj marka la xiranayo laba wej baa kuu bannaan inaad u xirato, amaa xaj keliga inaad xirato iyo xaj iyo cumra inaad xirato. masalada tamatucu waxaa la xiranayaa qabla waqti alxaji baa la xiranayaa, laakiin waqtigii xajka yowmu nafri ee yowmu mina la gaaray maalinkii sideedaad xaj cumro ma xiran kartid, marka ixraamkii waa inaad la timaadaa ood labayka xajan
iyo labayka xajatan wa cumratan mid aad tiraahda weeye haddaadan la imanin wada niyadii gelitaanka la imanin xajkaagii waxba kama jiree carafiya mina unbaad iska taagtaagan tahay inaan siiqada ku dhawaaqo ma qasaba oo labayka xajatan iyo labayka cumratan aan iraahdo ma qasaba masalan nizaac weeye wasaxiixu qasab maaha waa niyada inaad ka tiraahdo xaj inaad xiratay amaad cumro xiratay xilligaa laga bilaabo wey laba walwuquufu inaad istaagto bicarafata aad istaagto xajka waa in carafo la istaagaa oo weliba maalinka sagaalaad la istaagaa carafo maalinka sideedaad haddaad tagtaan qolo laga celcelinayo carafo sideedeena istaagaan rabaad ugu tegaysaan nabiguna calayhi salaam wuxuu yidhi alxaju carafa xajkuba waa carafo istaageeda bimacnaa xajka carafo istaageeda kama maarmo waa rukniga ugu muhim ruknada ugu muhiimsan buu ka mid yahay rukniga saddexaad waaltawaafu bilbeyti kacbada in la tawaafo wey ilaahayna walyatawafuu bilbeyti alcatiiqina waa yidhi marna wuxuu yihi marna wuxuu yidhi in badan qur-aanka lagu soo celceliyey in looga imanayo meeshaa fog kacbada tawaafkeeda nabiguna calayhi salaam un badan u dhihi jiray inta uu tawaafo dadkana amri jiray haddaba saa darteed tawaafku waa lagama maarmaan xajku tawaafkuu leeyahay ama mutaqaarin noqo ama mutmufrid noqo ama mutamatic noqo maalinka laga soo noqdo carafa ee tobnaad asalku inaad tawaafka kacbada la timaado wey tawaafka kacbadana dee waa toddobadii jeer ee la wareegayey mar walba xajir laswadka intii laga bilaabo